bartamaha magaalada Paris meel walba waxaa laga sameeyay faarooyin ama kontrolo lagu eegayo nabadgelyada aanad halkaasi mari karaynin adigoon haysan warqada dhaqdhaqaaq. Dhammaan wadooyinka waaweyn ee soo galaya bartamaha magaalada Paris ayaa xidhan. Hadda gabadhan oo ku socota dukaamaysi ayaa waxay leedahay, dukaan un baan alaab ka soo yara bedelan lahaa, waa inaan imika meel fog ka soo wareego, laakiin Paris waan jeclahay. Dad badan ayaa haddaba waxa ay ku xaniban yihiinba magaalada suuqeeda dhexe marka la soo ninkan makhaayadda ka shaqeeya ee kabaryeeriga ah Cumar Bambella ayaa waxa uu leeyahay wax ganacsi ma jiraan, dalxiisayaal ma jiraan, wax walbo lagu kala tagay ayaa uleeyahay oo waa uu cabanayaa. Dowladda Faransiiska ayaa waxaa kaloo ay heegan ka dhigtay ciidamada qalabka sida militariga Faransiiska, kuwaasi oo aan hore loogu arag Paris tan iyo dagaalkii labaad. Qaraxa weynaad maqlaysaan waxa uu ahaa tijaabo iyo taabar la siinayay ciidamada, laakiinse waxaynu ognahay in ay Paris marar badan ka dhaceen weerar ay soo qaadeen kooxaha mitidka ah Islaamiyiintu, taasi oo laga baqanayo in ay halkan ka dhici karto mar labaad. Dowladda Britain ayaa 200 ka tirsan ciidamadeeda gaarka ah ee booliska u dirtay magaalada Paris. Bobby Goldman waa sarkaalad booliska ka tirsan. Waxaa jira dalxiisayaal badan oo aan ku hadli karin luuqadda Faransiiska, balse keliya ku hadli kara erayo yaryar oo Faransiis ah. Dabcan, waanu la hadlaynaa dalxiisayaasha ka yimid Britain. Waad aragtaa halkan dad badan ayaa sawiro qaadanaya. Haddaba iyada oo bartamaha magaalada Paris lagu qabanayo ciyaarahan, ayaa taasi waxay noqonaysaa in dowladda Faransiiska culays weyn saaran oo ku saabsan in ay ilaaliso amniga, iyadoo dadka magaalada dhexdeeda degana ay ku tahay madaxwareer weyn. Haddana dowladdu waxay leedahay way u qalantaa madaxwareerka yar sidii looga hortegi lahaa arrimahaasi ka waaweyn oo xagga amniga ku saabsan.